diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalad wax ku soo qaadana wallahi billahi talaa dhulka soo dhigeen waxa ka mamnuuca qof sheeganaya magaca la ilaahay shabeelle haduu beledweyne jooga meeshuu ka dhoofilahay soomaaliya maahay hiireen malaha biibaxadu si raaci doonaa umalaynaya mid banaanka jiraana ma iman doono waxaa xiran garoonka beledweyne dhulkuna waa xiran yahay cirkuna waa xiran yahay waxaan ku hadlayaa dareen cali jiitamada dareenka bulshada waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa maaha mid arigakeeya waxaan rabaa marka allah subxaanahu watacaala ayaa mahaduu sugnaatay waxaan rabaa dadka reer hiiraan ee ku abtirsada gobolkan marka hore inaan ummadda soomaalida dhammaan salaamo marka labaad dadka reer hiiraan ama magaalada beledweyne ku sugan ee ilaa maanta dareenkooda siyaasigaa muujinayay waxaan leenahay waa idiin mahadcelinaynaa laakiin waxaan leenahay ha la dejiyo magaalada iyo xasradda iyo tan labaad aniga wax badan inaan sheego ma rabo xalay ilaa maanta dadka reer hiiraan oo waxgaranka ah hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan ama ha noqdeen eldaris odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo maxaan ku yihaahdaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta intooda badan waxaa lagu jiray wadatashi waxaan rabaa inaan wadatashigii wixii ka soo baxay u sheego dadka ummadda soomaaliyeed beesha caalamka iyo dowladda soomaaliya aniga shaqo dowladeed waxaan ku soo biiray 1980kii bishii Oktoobar xilal kala duwanna waa ka soo qabtay dalka hadday tahay golaha wasiirada hadday tahay maxaan kuure baarlamaan hadday tahay gobana hadday tahay ciidan in badan waa soo maray waxaan doonayaa inaan caddeeyo arrinkani wuxuu salka ku hayo ama ka soo baxay shirarkii ilaa xalay iyo maanta iyo lagu jiray waxaa ka soo baxay qodobo dhowra kow horta al-shabaab iyo cadowgii dadkaani ama soomaaliya dagaalka ba-an kula jirtay in loo laba jibaaro dagaalkii gacantana sidii loogu hayo oo ciidamadii macawisleyda ee difaacyada ku jiray ama la dagaalamaya shabaab inay dadaalkoodii laba jibaaraan wax dismuraal ama muraal daraahuna aysan imaan laba in badan ayaa kunseen jiray isku darka labadan gobol haddii aan dib wax yar usii laabto 1961 inay tahan jeclahay markii faradamka la qaaday aftida loo qaaday dadkan gobollada soomaaliya dastuurkii lagu heshiiyey ee soomaaliya xilligaa qaadatay ee aftida loo qaaday gobollada kaleoo soomaaliya way seexan yihiin mid kasta waxa u seexay qof siyaasiya haddaad dib ugu laabataan oo aad dastuurkaa eegtaan waxa aan saxiixnayn gobolka hiiraan iyo hargeysa oo markaa gobol ahayn labadooduma saxiixna 1961 ayaa dadkani konseen ka qabeen awood qaybsiga bal hadday kasii dartayba markii si dhab ah loo wada hadlay oo arrintaa laga hadlay oo mudaharaadii meel kasta ka dhaceen oo waxgaradka hadday oday tahay iyo hadday aqoonyahan tahay iyo hadday siyaasi tahay la iswareystana waxa ka soo baxay kow in lala dagaalamo shabaab laba totalamento in maanta kadib aan lagu qasbin shacabka
muddo aan isleeyahay lix sano toddoba sano way idan tahay ayaa waxaa lagu qasbayay meesha la yidhaahdo isku darsiga markii horena si qasaba lagu dhisay jawhariya halkan waxaa loogu yeeray hirshabeelle waxaa la go-aamiyey inaan maanta kabacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo waxaa la qaatay erayga siyaasiga oo la qaatayna waa erayga in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey maxaan ku raadaayey labada gobol la isku darayey erayga la yidhaahdo hiiraan state ayuu noqday magaca siyaasiga oo la qaatay haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka yimid safaradii gaabdheer ee aan ku tegay africa iyo magaalada muqdisho iyo dowladaha dariska ah sida uganda iyo kenya iyo oo shirkii uu ka dhacay magaalada nairobi reeraha hiiraan degan reer ka mid a ee aan ka qayb galay markaan soo laabtay waxaan cillaamiyey bisha juun caaqirkeeda ilaa tobanka u horeysa juulaay in shir deg dega reer hiiraan isugu yimaadaan dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo hiiraan state dhammaystirkiisa waxaa laysla gartay maanta aniguna aan carabka ku adkaynayaa la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cillaamina shirkii in looga soo qayb galo waxna dadkaani ay ku dhistaan intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo qof sheeganaya magaca la yidhaha hirshabeelle hadduu beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay soomaaliya maaha hiiraan malaha biyobaxada uu sii raaci doonaan umalaynaya xaggana biyobaxadu u socotaa inuu biyobaxada sii raaci doonaan umalaynaya mid bannaanka jiraana ma iman doono waxaa xiran garoonka beledweyne dhulkuna waa xiran yahay cirkuna waa xiran yahay diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana wallaahi billaahi tallaa dhulkaan soo dhigaynaa dhulkaan soo dhigaynaa ma joogno maalintii shabaab buuraha inoo saarnaa shabaab way iska firjinay soomaaliya inteeda badan maanta waa xor gaariga ka soo baxa gaalkacyo magaalada muqdisho ayuu toos u gelaya gaariga ka soo baxa boosaaso magaalada muqdisho uu toos u gelaya dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo beledweyne laga digi karin goola bardaan laga digi karin viyateerana looguma imaan karo ciddii hadda isku dayi karta inay arrintaas beeniso oo ay falsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahayna waa fasaxantahay noo inay isjitaabiso waa fasaxantahay aada iyo aada aad u mahadsantihiin anugu inaan intaa yidhaahdo ayaa ujeedkaygu ahaa mana ahaa ra'yi ama garasho cali jeyte ee waa wixii ka soo baxay markii la dhegaystay sida wax u dhaceen dareenka dadka nuxurka haddaad rabtaanna aniga xelal maanta iguma hor ah marka laga reebo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo prime minister sooma noqon laakiin inta kale bad inta badan waa soo noqday waa soo qabtay xilkaa maalin aan horistaag sameeyana ma jirin waxaan ku hadlayaa dareen cali jirtamaa dareenka bulshada waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa maaha mid aniga keeya waxaan rabaa marka dadku inay u yimaadaan maslaxadooda sidii loo dhammaystiri lahaa in dadka reer hiiraan ee waxgaradka ah ee ama dalka jooga ama dibadda jooga inay yimaadaan horena waa u cillaaminay haddana waa ku celinaynaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin.